بسم الله الرحمن الرحيم دا وضي يكسو دوادا برنامج كيني مقال كبول شادا وآلا بانو كبو قنو ميلاهم اوغم همسان اي قبل كا ما انتا بوغو شادا يدو وحايكو سابساني اما انو بوغو شادا كو تغني محد كا عافي ماد كا اي قبل كا صول كاس او باهي بدن اي بلشادا وقبتي كا قبتي راي يدو محد كا عافي ماد كا يكبح دي كمانان اردايا oo bulshada gobolka Sool waxu qabta barnaamijkan waxa la socodsiin doonta ama idin daadahin doonta anigoo ah Fadhi Faarax Diiriye waxaanu maanta booqashadayada ugu nimid gudoomiyaha maxadka Marwo Samson Ducaale Muuse oo warbixin kooban naga siisay xaaladaha imanka ka jira deegaanka iyo xanuunka shubanbiyoodka sida ay uga qayb qaateen ama ay dadku uga wacyigelinayeen xaaladda caafimaad ee hadda jirta gudoomiye waxa ku soo dhawaataa TV-ga caalamiga ee SM News barnaamijka muqaalka bulshada waxa warbixin kooban naga siisaa sooyaalkii ama taariikhdii maxadkani soo maray iyo xilligii la aasaasay haan marka hore salaam iyo mahadnaq u qabinayaa hantii ay channel kale ee Soomaali channel kaas oo runtii ah mid hadii jeer jecel inay noo yimaadaan goobaha iyaga si markaan ay xogta ururiyaan waxyaalaha jira xaaladaha meesha marayaan sida hawlaha college-ka loo wado mararka qaar ku dhigo college-ka itxaamo iyo hawl uu ka waleysiyay runtii inay yimaado mooyo digeed maantana waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa Fadhi iyo Mowlid oo runtii waqti dheerna ku yimidaysay u heli lahaayeen xogta college-ka ama sida college-ku u shaqeeyo haddaan markaa Fadhi su'aasha aad weydiisay aan dib ugu noqdo oo aan ka jawaabo sidii ku aasaasmay horta markii hore run ahaantii maxad buu ahaa uu ahaa intaan college-ka laga dhigin maxadku waxaa la furay 2008 bisha afraad baa la furay oo dadku ugu horreeya qaatay galaaska ugu horreeya oo ahaa hal galaas oo neersana muddo dheer oo ka horreysay waxa lagu jiray qaabkii si loo furi lahaa waad ogtahay marka la rabo in hawl la sameeyo ama la bilaabo waxa lagu aasaas bay leeyihiin waxay leeyihiin ka horreeya fakar waxay leeyihiin waxay isu soo ururin muddo dheer oo dhowr sanadood oo ka horreeya waxa lagu jiray shirar badan oo la isugu yimid oo lagu fakaray qaabkii loo magaraansayay bilaabi lahaa kabacdi waxaa hirgashay ilaahay mahadaha ka gaadho in la bilaabo gaaska horreeyay waxaana bilowtaankiisa iyo fritaankiisa iyo fikirkiisaba lahaa dad u dhashay goboladan runtii oo ahaa dadkii caafimaadka hore waqtiyadii hore dowladdii dhexe intaana burburin ka baxay dadkaas aragtidooda waxay tustay maadaama ay noqdeen in gabowday oo da' noqotay in dhimatay oo maanta aakhira jirta allah uu naxariistay iyo in dhooftay oo dibad ku maqan oo dalkaba aan joogin marka waxaa loo fikiray bacidina bedeshay jidina bedela oo dadkii u adeega bulshada u adeega in la helo run ahaantii waa lagu guuleystay galaaskii hore ee la qaatay wuxuu ahaa oo qalin jabiyay 24 arday oo qalin jabiyay waxaan ku jiray guri karaaba lagu jiray oo dhisma maxad ku leeyahay marka ma jirin wuxuu marba soo socdo marba soo socdo meelo badan la galagalaystay marba waxaa lagu guuleystay in la dhiso maanta goobtan ay joogaan ugu soo booqateen dhismaha ballaaran leh run ahaantii fakirkii markaan isku soo urinaa ula tagnay wasaaradda caafimaadka waxaa noo hirgashay in wasaaraduna ay noo fududeyso caafimaadku isla markaana ay dhisaan meesha dadka salismaheed intaa laga ballaaran oo marka aan ugu mahadnaqaynaa ma xusuusteed uu leeyahay wasiirka wasaaradda caafimaadka Saleeban Xaglo Toosi kaas oo leeyahay run ahaantii muxuu ahaa inta badan jirid badan ku bixiyay si loo magaraansay loo ayti lagu aayi lahaa ama difcad uga soo bixi lahaayeen ama muxuu ahaa uu hirgeli lahaa waana lagu guuleystay maanta waa ka soconaya markaad eegtana waa meel goob bulshadu leedahay goob ay bulshadu leedahay ku xisaabtamaysa weeye run ahaantii maaha muxuu ahaa wax inta dhigibada la isaga taagay beri ka maayn la rabo inuu magaraansay uu si kale noqdo waxaan ugu talagalay in volunteer aan ku wadno oo dadka ku soo saarno oo dadku ay ku dhigtaan dadka dhiganaya maaha dad la rabo inay isku soo baxaan waa dad la rabo inuu tayeeyo taye ay ku soo baxaan tusaale ahaan haddaan ku siiyo galaaskii horeeyay markii aanu qaadanay waxaa itixaanka u fadhiistay ugu horeeyay 60 arday saddex sano markii dhamaatay waxaa qalin jabiyay 24 arday halka waxaad ka garan karaysaa inta baxday ee ka baxday inta qalin jabinta aan la gaarin dadkaasi markaa dad iska tagay maaha way rabeen joogaan bay rabeen
وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول لك إذا كسو وقالوا سدا لدو ويو سدا وحاسو دم مركا مادام اي تاسي جرتوي عدك تيسدو قفكو قصو بحيا تابركا مركو قصو بحيا كل ميساني وعدك تاي دادكو حيا ربنا بالغور هيبا قار وحال غور هيبا دشيبري وحل ويلادو ما اي تكس بالغور هيبا قار وحال غور هيبا يعني اتن دنس كودا يكسو حادر كودا كماش قبحا مركا هركاس وحل كتو سيسا دادكي ميشان عساسي اي وچدو ويطايني هران داد تيالي او قبلك وحترا oo aan rabin dad inta la isku soo xiriyo boqolaal dhaafa oo leedahay lacagta bisha laga ururiyo lacagta la qaato sababta dadkii meeshan aasaasay runahaanta waxay ahayd dad iska fiican iska ladan noloshooda maalmeedkooda hela farmasiyaal baan wada lahayn runtii qof loo fadhiisay suuq galabtii u shaqaytay waxaan u talagalnay ka hal galaas inaan ku jirno oo dadkan u adeega oo halka gaas markaa u bulshada oo noqday inuu shaqeeyo kadib 10 sano hadda maxad ku waajiray طبعاً كاسنا وحكسو بحيين سنة سنة مر بدف على كسو بحيين دبلوم بيقادين شرين وحد كهرية دبلوم بيهاين مركي آن وعرقني إن دت كدبلوم ككب حي أي ربان تجرين إن القاتان وأي هين دت مركي بشقها لي رنتي أقول ككشقية ومركي باهدي اللوقة بي الكوف اللام وعي مركي كوي رادين بس لي مركي بلك القاب قاتي هيدا هذا ما بدو فرصة حياة كستو قبل كشرتو عافنا كشغله أنت أسر سر هاي سهاي ستها وأنت ما حد كتب حدي تسأل أنا دم كل سوق هذا هاي دم أسر سي مش عس بحوي يعني دوا ده هاي استقيب تفيل تريب كأهل تجا بحوي يعني هاك أنا كقنت في سجون كهرية بهيد سكادا قبل أيضا هاي ستة مانة شركة كا ما حد كتب حدي ما حد كان كتب حدي وجروب كهرية بهيد نقول كهاي ستة ميرسي سمعنا وقتها قلنا هاك كتب حي أسبتال كوين الأس أنا ما راح كده برايف ضد إلا ليه هاي من هل أو كله هوسبيتال لما أنت بدك كأديك أما هو عدد مثلا سي قيمة له قيمة له هذا أنا قيمة له إنه شغل كا الله ما يهلن فما هانتي وإحنا لو من الأورجانيزيشن دم والعكتي سي داورتي سي داوري dadku wax taray distribution sameeyaa meel kasta maraya baa lagu aaminay loo dhiibay marka taas waxa ku tusaysa dadkan ay soo qaateen tababar aad u adag marka aad sidoo kale waxa mid ah tababarada ay qaataan nimanka saraakiisha marka la tababarayo iyo tababarada ay qaataan xaddada caafimaadka ama jaamacada caafimaadka kale waxa mid ah inay isku u dhihiin sababta qof aan la soo jabin oo waxan tababar adag ku soo qaadan la iskama qaato si yar looma qaato run ahaantii ilaahay inaan ugu kara qabtay waan ku guuleysanay waxa hadda ku jirta dufcadii lixaad baa ku jirta oo markaas sanadkan aan hadda ku jirnay 2017 ka wuxuu ku guuleystay college-ku inuu maxad ku inuu wareego qaab college oo degree uu soo saaro degree-ga waxa la siinayaa cid kale maaha waa intii ka qalin jabisay ee u baahanayd inay qaataan upgrading marka waxaan ugu talagalay intuu arday jahwareer lahaa meel kale ku jahwareer lahaa in uu qaato upgrade maadaama halkan 3 sano hore laga siiyay 2 sano kale uu halkan ku qaato sidoo uu noqdo qof aad u baahanayn degree inuu helo macallimiintii markii hore bilowday meeshu markay ahayd ay ahayd maxadka waxay ahaayeen runtii lix macallin oo aasaaskana lahaa lixda macallin waxay isu qaybiyeen waxa la wixii maada ka baxay inay ugu dhabar ka ritaan oo ay dhigaan qofka markuu yar uu qaato qofka uu yar uu qaato 3 maado uu dhigo waxa markaa hadda aan u wareegnay college ama degree laga dhigay aan u bedelay macallimiintii inaan ku soo kordhiyo macallimiin kale oo run ahaantii aan isnaaro quality-gooda iyo magaraysay waxqabadkooda ha ka sii fiicnaadantay maadaama dadkii caruurta degree qaadanayso isla markaa si u hagaago wixii aynu filaynay u sii hagaago waxaan soo waxaan soo kordhiyay macallimiin masteris ah PhD qaara baa jooga for example maamulka oo markii hore anigu aan hayay maxaad ka markay ahayd markii college isu bedelay maamulka waxa loo dhigay qof isla PhD holder ah isla markaana aan ugu talagalay aqoon intan ka sii ballaarin oo ka sii weyn inuu ku daadihiyo college-ka horumar ku sii fiicnaado sababtoo ah markaad mar wax ka bedelayso haddaad imka dukaankaaga rabto inaad wax ka bedesho wixii hore aad bedesho waa inaad keentaa wax dadka wax taraya oo tayo leh oo magaraansaa dadkuna kaa qaadan karaa marka sidaa daraadeed baan waxaan keenay macallimiinta ku soo kordhinay macallimiin kale maamulka oo kale waxaan ka bedelay
وحن درس انتي وكدبناي هقامية مداد هي وحن كدبناي من بيش دي هولدر عن كدبناي اسلامر كان اساسا وضا شقينا وضا شقين تهريرها مكتاقن هاي قفك استاقن من عيسو وكيلا شا شقاد عاف ما تكون كرسرين ومهانت مرها وحلقية بقفك الدكتور كا ما انت اسبشالستها qayb ku taxasusay ama bariyaatir ka noqdo ama gynecology ka noqdo in isla kaana isko baxa intuu qaato iyo fiiqda uu misqo waarku u joogaa dhici karta ama beeshinka inuu qubayaa dhici karta uu shaqeynayo beeshinka inuu sheefin u sameeyaa dhici karta uu shaqeynayo beeshinka wax dhici karta kaalid ka sidee titration wax ila u sameeyo waxa sameeyaa waxa keenaya shaqada caafimaadku maaha wax kala sarsareeya waxa weeye fiilka marka joogtaa qofka caafimaad u shaqeynaysa binaadanka ah adaa gacanta la galaya oranaysa dhaqtar baan kaliya qabanaysid أنا نرسم من كواليفاي نرسم من كليها قبل ما يصير واحد يقف كم بيشن كعديد سياحار كيس لما تجلس بدك أنت اللي جلس أو حسن واحد صار براتي صار واحد بدري صار وقف من هذانا مركا هذان هكا كل عفو كل شكاو كسو مري أما سو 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 هذان كا كل عفو ما أنت بقشة مصاب بقتين وحن ملاين يينا ربتين بقتين حال هذا هذا الشراء العلوس أما أبعاره من الصوم رهنا قدين أما شو ما دام بعي الرفض هذا تدل عليها نقدين تامر كعقيب وحن كلنا نهاية دان دين شجر ترهن هانتي وحدين شجر يقود كوكبات وقوم في مسن وحن تأخصية هرت دت كان الشقيان وش شقيان يا دت كي وكل عشون بيوتكم بما أنت محير مو يعني وأنت كم حيالكم يلا وأنت دولاب كم تعيد بحري waxay amaantooda dadka u tagaya ama superficial kugu tagay corner kugu tagay markay soo noqdaan way amaanayaan waxay amaanayaan xididka sidoo helayaan sida heeganka u yihiin sida u shaqeynayaan xididka ay fiido marka la doonayo ama xididka laga siiyo faleebada isla markaana ay helayaan waxa anagana noogu filan wax tar iyo wax kasta noogu filan waxa aan doonayno juudiga u doonay ay ahay inaan helo dad saa loo amaana ama la arko waxay qabanayeen mana hamarkii koobaad waxa jirtay marar badan oo arday ka mid ah ardayda halkii ka baxday looga yeelay koorasyo ama jaamacado kale u yeedheen in imtixaan la gashay oo lixda gabadh oo kale leeyahay imtixaan bay galayaan ilaahay hadda inta koobka u qaadato ama wanka gashaa waa intii maxadkan ka baxday markaan beenshoodi maayo waa la wada garanayaa ilaa saddex meelaha jir oo dad loo yeelay gobollada oo looga yeelay markii imtixaanka loo fadhiistay intii muxuu ahaayeen wanka iyo tooga gashay waxay ahaayeen ardayda halkan ka baxday waa u dambeeyeen laba arday oo loon jiray group kale dadaw group D ardaydaas loon jiray group B ardaydaas waxaa loogu yeeray wax la meersan scrap lixda gool midowba laba gool oo laba qof baa loogu yeeray oo meersana een labadii halkaan aan ka dhigay Xuseen iyo Saaniya wanka iyo toogay kala galay trigana dad kala galay halkaas waxa ku tusaysaa in marka aad dareen kareyso een muxuu aha een waxay soo laastay marka sanad iyo barbe soo qaatay wax la meersan scrap oo ah een waxyaalaha tiyaatarka marka dadka la qalayo een qofka la qalayo sidoo qofku u shaqeyn la haday suuxi noqoto haday noqoto qalabkii adigu tiyaatarka oo dhan qof mas'uul ka noqonayo manager-ka tiyaatarka ay tabar ku soo qaateen markii ba iyagoo markii saa u dhameeyeen baa lala booday shaqada si gobol kale baa leeyno ka yeedh runtii hadal ka shaqeeyaan oo mas'uulana halkii gobolkeenii markii muxuu ahaayay ka helayaan shaqo waxa dhacday meel kale oo qofka binaadanka markuu inta wax soo daray waalidkiin lacag ka bixinaya wax soo daranaya wax isleeyahay halkeedaad ka kabtaa wixii soo baratay ama dhaqaale ka soo celisa marka wuxuu raadinayaa bal meel uu magaraansay markuu u liito uu isagoo isku kafeyn karo nolol maalmeedka iska heli karo marka halkan ma joogin dhaqtar qaliin ay la shaqeeyaan xilliga waxay ku kalifteen gobolka kala aada hadda inta shaqeysa ee gobolka ka shaqeysa markaad eegtaan inaad saa uu isho saartaa haddaad waraysato shanta qof ee ka shaqeynaya afar kamid ah waxay ku dhaleen maxadka caafimaadka gobolka Soomaan ka soo baxay background-kiisa markaad weydiiso filillaahi xamdigeey intaas anaga wax tarno ah waxay la kala runa ma jirtaan inta ahay gudoomiye waxa jirtay in xaalad adag oo shumbiyoodka ay ka soo ay marbayso soo tarayso marka ka dambaysay ay soo tarayso waxa jirtay in goob ee maxadka caafimaadku uu meelo badan kasoo sameeyay wacyigelinno meelaha waxaa ka mid ah dhiiri goobo cilmigaan si xawli canjiir sidoo kale walwal iyo dhulbulqdo weliba iyadoo magaalada gudaheeda aad xaafad u tagteen maxaad islahaydeen ama maxaad bulshada ugu wacyigelinayseen maxaad sidee bicin looga hortegi karaa xanuunkan inta uusan dilaacin ama faafin ka hor hadhe su'aal wanaagsan weeye run ahaantii su'aashaad weydiisay haddaan markaa kaaga jawaabo horta meelaha aad tirinayso wacyigelin kaliya kamaan aan sameyn runtii meelaha qaarkood daawo iyo wacyigelinba waa geynay waxaa tagay ardada iyo macalimiinta isla socotaa tagay waxaa loo tagay dadkii soo barakacay markii intaan xanuunadu dilaacin bay ahayd oo ay jireen xanuun la yiraahdo jadeeca ay ku habsatay dadka yareer weliba gaar ahaan waxaa markaa maxadku qabanqaabiyey bal sidii u tagi lahaa goobaha qaarkood intuu gaari karayo awoodu ay saamaxayso
إنه كسر سمية وعيقلين إيه داوين داوة لإبشي داوة داس رنتي كونتربوشن أردادو أي سواسة ميسي ميلاك هلا أردادو أي قلقلين أي عادين أو حكا صوروريين وكمدية محد كفرقان أرداد بلن باوكالي أو عن محد كاهين بي كاشدين قار بحراح البلر بحيي سلوي شغي قار شنشان قار أفر أفر لغلو عدو يلكي حمكا يسكو دردرين وحي كلاج كمركا وأوذين وعلاقو دراي ويسكاشدين ولكن على قد حي باور بالكريستي داوين بالغس ويبي شافعي هولسيلر لغس ويبشي وحا مركا لغس وشقي دور تولو او كب حسن مغادة بده هيدا او يكا متا تولو دا لغير غوغو ومركا اي تشوغن داد اي بي بي اس عام داد صوبرا كعي تولو دا نكام كلي دا هدو محوا علم دقان ويساقا فنانتي انو بقان تغي او داد كج اهاد داد او قرفات سنعين نسي حولي محوا هار داد يغن صوبرا كعي meesha la yiraahdo muxuu ahaay marka meela ka baxsan nimcan galbeedkan waa uga baxnay magaalada dhinaca barigana waa uga baxnay xagga bariga waxaa la aaday holhol oo run ahaantii lagu maqan maalin labadeeda gelinba laga shaqeynayay dadka loo soo shaqeeyayna waxay ahaayeen dad aad u tiro badan waxayna ugu badnaayeen dumar iyo caruur oo wad ogtiin hadda jeer cudurrada dadka u nugul marka xanuun meel ka dilaaca u nugul waa dadka layidaada marka horeba waxaa hooseeya difaaceeda jirka isla markaana xanuunada baa si sahlan ugu dhici karaa marka halkaas waxaan ugu tagnay caruur iyo dumar aad u liita oo qaarkood miliyaha jifaan guryaha qaar baa shan caruur jifeen iyo hooyo sag jifeen oo qof waayeel oo ama aabaha ama uu shaqeynayo u adeegayay guul baa runtii laga soo gaadhay inkastoo dhowaanahan ay noo shaqeynayaan ilaahay maadaa ka gaadhay tiimam googoosa oo muxuu ahaayey hay'ado wasaaradda caafimaadku ay soo dirtay ay hay'ado ka wadaan oo ay meelo badan aan isugu tagnayba iyagoo iyaguna laftooda markaa ka shaqeynaya waxay noqotay iskaashi iyo wadajir bay noqotay waxa la qabanayay hawl caafimaad bay ahayd waxay hawl dadweyne loo waday qof kasta hawsha ka qaybgalayayna ujeedadu isku mid bay ahayd waxay ahayd sida loo badbaadin lahaa ilmaha yar ee xanuunsanaya iyo qofkan muxuu ahaay waayeelka ama hooyada uurka leh maxad kana maaha markii kaliya uu u baxo oo TV-ga uu ka warhayaa sanad mararka fara badan run ahaantii uu ka warhayaa TV-ga Somali News way na raaceen oo nagala soo qayb galeen marar badan oo tuulada u baxnay fogfog hore oo ka mid tahay tuulada xixi la yiraahdo ay ka mid tahay tuulada la yiraahdo Karin Gabeelweyn ay ka mid tahay tuulada la yiraahdo Dhumay ay ka mid tahay tuulada la yiraahdo Yeyle Golchan oo hadda xanuun ka dilacay ka mid tahay tuulooyin badan oo aad u fogfog baan runtii markii hore adeeg badan kasoo sameyn jiray sanadihii hore laakiin sanadkan hadda waxaan la kowsamay barakacaas waxay noqotay inaan dadkii barakacay meeshii lagu soo indhiyay ay yimaadeen ceelasha biyaha isugu yimaadeen loo tago loogu soo adeego isla markaa markay arrintaa laga yimid kabacdi hadda xanuunkan dilaacay meelihii xanuunka dilaacay sida Golchan oo kale waxaa ka shaqeynayay waxaan dadkii markii hore halkan ka baxay oo ka qalin jabiyay dadkaas oo qaar weli shaqeeyay iyo qaar aan shaqeyn barnaamij maanta bil milyan u geystay meesha tagay oo dhalinyarada halkan inta badan ka baxday oo u badnaayeen dadka shaqeynayay oo hay'adaha ay ka sabood garanayeen kale isla markaa waxaa anagu aan markaa istusnay fakar ah haddii meel isugu tago dhibkeeda leeda intaan la isugu taglaa layskala saari lahaa tuulo ay joogaan hay'ado badan oo isu tagay runtii oo gobolka waxa gobolku u dhashay madaniya iyo wax meelo kale laga soo diray bale in marka anagu aan fikirka qaybsano isnaanaya daba idinku bal gudaha wacyigelin ka sii wada inta dadku ay ku fogaan yihiin dadka kale soo dhaweeyaan daraasadii u sarsareeyay ardada aanu haynay halkan dhigeynaysay kuwii sanadka ku jiray u dambeeyay iyo kuwii sanadka ku xiga ku jiray baan hawlgelinay macallimiinta haddaan nahay waa raacnay waxaan sameynay magaalada laascanada lagu nool yahay inaan golo house to house aan u sameyno wax la yidhaahdo awareness ama la yidhaahdo baraarujin baraarujintaas marka aan ka dhiganay cudurrada halista ee jira ay ka mid tahay shuumbiyoodka marka haddii aan shuumbiyoodka marka dadku u barto qaabka looga hortago ama la barto sida looga hortago waxyaalaha waxay tahay marka ay ka adag tahay inaanay dhicinba oo ma garanaysa aan si kale ku yahay wuxuu wasakhaysan mooyaan biyo wasakhaysan yahay waxyaalaha mooyaan gudahay kahortag wuxuu ka fiican yahay daaweynta maxaad ugu baaqaysaa bulshada ku nool gobolkeena ama meelaha uu ka dilaacay xanuunka shilanbiyoodku sidee baa looga hortagi karaa xanuunkan calaamadaha xanuunkan uu qofka ku garan karayo shilanbiyoodku qofka uu hayo qofka gurigu la jooga calaamadaha uu ku garan karayo dad badan baa jira oo aanan fahamsanayn ba shilanbiyood wuxuu yahay oo maqlay keliya
marka waxaan doonaynaa inaad xogga noo yara sharaxdid xanuunkan sida looga hortagi lahaa iyo shubanbiyood wixii shubanbiyoodku waxaa lagu gartaa markuu shubanba waxa lagu gartaa siisa markuu qofku shumayo calaamadaha jira lagu garto calaamadaha lagu gartaa waxa weeye qof dhigay saxaro saddex jeer in ka badan 24 saacadoodba saddex jeer in ka badan saxaroday qofkaas hadduu saddex jeer saxaroodo oo saxarada saddexdeed intaa jilicsanaato lama odhan karo waa shuban laakiin waa saddex jeer in ka badan afar jeer shan jeer lix jeer waxyaalaha weeyaan waana sii khatarsan tahay oo kala khatarsan tahay waxa weeyaan kabiyahaabaa khatarsan oo muxuu ahaa qofka markiiba ku ridaya inuu ku rido fuuqbax oo qofku markaa uu isbedel keeno marka waxyaalaha lagu garto taasaa ka mid ah hooyooyinkana aada u fahmaan ilmaha yar ee hooyadu ay haysato hadduu da' kastaba hal jiro hadduu saxaroodo oo laga warhayo gaar ahaan kuwa gacanta markaa lagu hayo saxaradooda la ilaalin karayo saddex jeer in ka badan oo 24 saacadood oo ilmaha yar saxaro biyo a dhigo hooyada waxaan kula talinaynaa inay ogaato inuu yahay shubanbiyood marka intaan u gelin maxaa lagu daaweyn karaa intaan u gelin waxaan rabaa inaan u sheego waalidiinta ama bulshada maxaa horta marka u horeysaba sababaya shubanka ee keenaya shubanka waxaa sababaya keenaya waxa weeyaan cunto wasakhaysan oo la cuno kow cuntada wasakhaysanayd la garan kari maayo sida way egtahay laakiin waa cunto wasakha kuu soo racday wasakhdu inta badan waxay ka timaadaa baa la yidhahdaa marka ay taabato saxaradu wixii la cunayay oo ay ka mid yihiin cuntadii iyo biyihii iyo qudaartii muxuu ahaaye farahaagu ay taabtaan faraha afka taabsiiso marka waxaan ku talin lahaa in la is-ogaado inay waxyaalahaas gudbiyaan oo qudaarta layska dhaqo aada layska dhaqo cuntada la daboolo daboolka lagu dadaalo islamarkaana cuntada marka la cunayo keliya muxuu ahaaye lagu farxasho saabuun laakiin haddii cuntada inta la cuno hadhow kabacin saabuun lagu farxasho waxaad iska maydha in dufankii wixii mooyaane wixii jeem bakteriyaha waad liqda laakiin cuntada ka hor baa lahdaa qofka inuu saabuun ku farxasho farihiisa aada unadafiyo cidiyaha iska gura marka hore hadday jeerna xanuunka muxuu ahaaye waxyaalahaas baa keena oo sababa haddaan markaa eegno sideebaa loo kala qaadaa haddii qofkan cuntada wasakhaysan cunay qofkii kale sidee uu qaadi karaa run ahaantii waxa weeyaan hal qofbaa wuxuu faafin karaa 200 qof in hal mar gaarsiiyo cudurkii uu markaa bakteriyada keensa shubankan siduu ku gaarsiinaya waxa weeye qofkan jikada ku jira hadduu musqusha intuu galo saxaroodo uusan markiiba saabuun ku farxalan oo cuntadii faraha uu saaro waxaa laga yaabaa 200 qof cuntada uu siiyey in 200 qof markiiba ay qaadaan wixii uu markaa farihiisa soo raacay ee ahaa muxuu ahaaye bakteriya ama ahaa ameebaha iyo waxyaalaha kale caloosha laakiin marka shubanka noqoto wuxuu si toosa qofku u qaaday saxaradana wasakhaynaysa cuntadii uu siinayay qofka cuntada uu u gurayaa dabeedhadii u sarsaaraya farihii buu la galay qof kasta inbaa u raacaysa markaa bakteriya qof kasta in bakteriya baa u raacaysa sidaas marka 200 qof ay halmar ku qaadi karaya oo muxuu ahaay haddii sidoo kale biyaha uu farihiisa u sakhaysan biyaha taabsiyo la cabayo isagana biyihii oo dhan dhammaan dadka ka cabaya waxay noqonayaan dad cabay muxuu ahaaye xanuunkii oo sidaa uu ku qaaday calool xanuunkii qofkii uu ku qaaday ama uu ku wada gaaday isaga sidaa laysku qaadsiya waa sidaa waa ka duwan yahay cudurada kale ee lagu kala qaado sida hawada oo kale neefta marka xanuunadan ku dhaca sanbabada iyo ama hargabka ka mid yihiin ama xanuunadan kale dhiigu hadduu istaabto oo qofka dhacaankasa dhiiggiisu ay istaabtaan sida xanuunka HIV AIDSko kale kan waa ka duwan yahay marka kan waxa way faafidiisii waxay ku xidhan tahay qofka marba handhalgareynaya ama gacanta ku haya cuntada qofka maamulaya caruurta yarada gacanta ku haya haddii caruurtu saddex tahay ama ay laba tahay ama ay afar tahay oo dibitana hooyadu tuunji saarto markay kaa tuunji kasoo dhaqdhaqdo ka kale intaanay ka dhaqan waa inay saabuun ku farxataa haddii kale kaasi xanuun ku qabay baa kii kale u gudbaya hooyadu sidoo kale iyadaa ka qaadi karta iyaduna waa qaadsiin kartaa marka qof kasta oo mas-uul ah ama wax qaybinaya ama caruur yarar haya gacanta ku haya waa inuu saabuun ku farxashaa intasa cuntada gurin gaar ahaan nimanka hudheelada ka shaqeeya ee hudheelada cuntada kariya kuuminta ama qaybiya muxuu ahaaye waxaa looga baahan yahay inay iyaguna saas oo kale markasta oo musqusha kasoo baxaan saabuun ku farxashaa markastaoo dadka cuntada siinayaan ay saabuun ku farxashaa haddii hudeelka suwixa ay ka quracato 300 qof buu qaadsiin karay halkaa qofbaa qaadsiin kara aan cid kale lahayn keligiibaa qaadsiin kara marka waxaan rabnaa inaan bulshada u sheegno sida lagu qaado xanuunka oo dadku u kala qaado haddaan eegno gudoomiye waxaa jira meelo ay dadku iskugu yimaadaan sida iskuullada oo kale suuqa oo kale jeelasha oo kale baa
أودرس أما معلمين أما أردد إسكولة دقيقة أما ده كم حافظ تايتشي كوكشرتها ما هي تبع أودرس أما سامن إنتل أبوكي يلا كراميلا أبوشة ده بدن إسكولة كوكو فافسني سبع أما وكل بدن يهي أما أبوشة ده كوكو بدن تاي سواء تبوشة ده مش كوكو بدن تاي وسخ ده كوكو بدن وأنا ما قشرني أنا لو سقطها بتبيع عبي سامع إنتل عنيسو بحنو كلاك قاعدة ما دام بدك مكا عن النظافة دي أول رد دالين والنظافة دي مد وحويان قارة وقفك بنانا كقارة يمد انفارمنتل كعما ماشا بدك ويكون يدي ديغان كالغضا بقى مركا هدان النظافة دي لو رد دالين وقان النظافة دي إلا فرحال إلا ديغان كيلغون ولا إلا قفك ماشا وسيحانا يجي انتو بنا لو رد دالين وحي مغانسة بوشراسي ماشا يسوكت من دماء إنا يحنون كيو لقاضا مركا وحن كلات المياه waxaan waan u tagaynaa goobahan u tagaynaa runtii een maadaar waxaan tagnay meel badan oo aan saa ugu soo saarin baraarujinta xaddada kamid yihiin arrut wada dhigato iskuulada kamid sanitaryasha oo aan iyagaan soo kala soo saarin jeelka aan rumeyn inaan aadno isagana maadaama yahay meel dadku urursan garan ay tirada ku jirto laakiin ka tashan qof aad gaaraya in la soo wacyigeliyo loo sheego waa muhiim iyadoo qofka cuntada siinayaa marka meelaha bulshada ay ku baantay anigu xitaa waxaan arkay iyala yar oo macaamadaha dhigta ana qaar iyo dhigta macaamad waxaan arkay xabada jalaatada wada wadaagaya sababta arrinta garanayso maxaa nadaafadu ku hagaajisay xabada jalaatada midibsanay saf baa loo soo galay ana idib ana idib hebelo farihiisa oo iska gaba marka muxuu ahaay uu ku taataabanaya marka hada jar sharaabka la cabayaan uu ka qayb qaadanaya dadku marka dibitooyinka ma ka cabayaan qofka dibitada ka shaqeynaya sidoo kale inuu isna saabuun ku farxasho oo dadka ka ilaaliyo jalaatada yar la xilxilaya iyo sharaabka la qasayay in farihiisa nadiifa uu ku xilxilo ama uu weel kale isticmaalo maqacad weyn iyo shay weyn oo kale oo magaraansa uu ku biyuhu ku walaaqo uu isticmaalo marka saas baan kula talin lahaa bulshada roobkaas biyo baa laga soo dhaafinayaa biyaha waad ogtahay xaalad abaara baynu soo marnay xoolo badan oo bakhtiyi baa jira biyaha roobku keenay ee baraagaha galay ee la cabayo saameyn intee le-eg bay ka qaadan karayaan baad is leedahay xanuunka shumbiyoodka biyoodku run ahaantii laba jeer buu khatar yahay laba jeer aad khatarta usuu sarraysaa mar walba waa khatar laakiin aad bay u sarraysaa labada jeer mar wax weeye marka biyuhu yaraadaan oo dhulka biyuhu ka yaraadaan ceelasha ay ku wareeraan salkooda barkadaha salkooda ay ku wareeraan wasaqdii baa ku yaraanaysa oo fadhiisanaysa markay biyuhu badan laakiin marka wasaqdii baa isu tagta oo yaraanaysa sidoo kale markay dadku wasaqda cadaan biyuhu kalarkooda isbedel midabkooda isbedel ay cadaan waa laga yaabaa in markaa dad badan ay biyuhu wada cadaan oo xanuunka ka qaadaan sida wax ku sunooda oo kale noqdaan beedna shuban uu ku dhaco marka markaasna waa laga qaadaa shubanka markan kale hadda roobabku ay da-een roobabka daay waxay soo qaadayaan waxa lawixii qashin dhulka dushiisa saaraa xoolihii dhaqtay aynu ka daawanaynay tiifiyada ama inagoo indhaheena ku soo aragnay dhulka yaalay saxarada bannaanka dadku musqulama wada haysto oo ogtahay dadkeena reer miyiga ama reer guuraaga tuulooyinka qaar tuulooyinka degan dhammaantood bannaankay kusoo saxaroodaan saxaradaa bannaanka taalay biyihii baa soo qaadaya neeftii bakhtiya meel yaalay biyihii baa soo qaadaya xayawaankii kale bakhtiya meel yaalay biyihii baa soo qaadaya deedna biyihii waxay isugu tageen meel godan markay meel godan isugu tagaan waxaa dadkii ay cabaan cudurada ugu xun baa ka dilaacaya cudurada maanta shuumbiyood baynu ka cabayna kuwa khatarsan baa ka dilaacaya marka waxaan ku waaninayaa inaan dadku cabin biyaha u horeeya ee daay ee wasaqda soo qaaday islamarkaana ay ka dhigtaan wax kaloo guriga hawshiisa ku qabsadaan ama muxuu ahay musqulusha lagu dhaqo guryaha lagu masaxo waxyaalaha laakiin lama cabi karo qof banaadan laguma aamini karo noloshiisa run ahaantii marka waxaan ku waanin lahaa macal dadka barkadaha leh ee dadka barkadaha ka ganacsada biyuhu ugalaan dadka waraha jeexay waraha ay biyuhu ugalaan dadka booyadaha wata dhammaantood inay ka qayb qaataan oo bulshada ka ilaaliyaan biyaha u horreeyay ee wasakhaysan si biyaha dambe nadiifta ay uga iibiyaan laakiin biyahaas in meel walba laga sii daayo meesha ay galeenba in la daadiyo laga sii daaya muhiima islamarkaana bakhtiyada meelaha yaala xoolaha bakhtiyay in laysu uriyo la gubo oo dadka dadku iska kaashada arrintaa qof kasta meel maraya inuu ka fikiro hadduu dariiq maraya hadduu meel maraya wuxuu arkay qashina neef bakhtiyay wax kale intuu isu uriyo inuu fiisabiil lahay u gubo dadana meesha uu ku baabo wixii ka dhalan lahaa cudura gudoomiye waxaa jira dadka miyiga oo kale ma garanayaan si ugu hortegi lahaayeen xanuunkan shoonbiyoodka waxaa jirta ilmihii oo shumaya inay guriga ku haystaan oo aysan fahamsanaynba in xanuunkan uu shoonbiyood lan lahayo maxaad kula talin lahayd inta aysan dhakhtarada keenin ka hor inay usoo sameeyaan guriga dhexdiisa oo ay kusoo ilmaha ku saboorti gareeyaan maadaama ilmihii oo xididkiisi dhintay dha ay keenayaan cusbitaalada iyo dhakhtarada inta lala soo socdo ama ay usaasba inbuu ku nafwaayi karo maxaad kula talinaysaa dadkeena
banaanada ama miyada jooga in ay ilmaha inta ay guriga joogan keer u sameeyo. Horta ilmaha wuxuu ahay daryeelka la siinayaa waa dhowr nooc iyo kala jaada da'dooda laftooda ku xidhan tahay. Waxaa jira ilmo naaska jaqay oo kale bulmatalan oo shumay hooyada naaska ilmaha jaqay haysatay shumay. Waxaan kula talinaynaa inay naaska u badiso intuu jaqan jiray inka badan ay siiso, isla markaana waxaan kula talinaynaa inay cabitaan muxuu ahaay wuxuu ka cabi karay oo kale ay ugu darto dheeraada. Kaas waa kaas ilmaha laakiin gaadhay in naaska muxuu aan jaqayn cuntada cunaya caadigaas ilmaha shan jirka, saddex jirka, afar jirka oo kale. Ilmahaas hooyada waxaa lagula talinayaa sida ugu dhaqsaha badan ha ay u siiso fuuqcelin. Waxeeda fuuqcelintaas maxaa ka mid ah? waxaa ka mid a oo iib lagu helaa oo maxaan lehay laga helaa farmasiyaasha ama meelaha caafimaadka ee bulshada ay leedahay ee aan ahayn dhulka brafitka laga helaa bahal la yidhahda oo aris oo ku jirta qardaasa yarar oo qooshan oo markaa la qooshay biyo lagu qooshay iyadu way qalalantay imikooda ma qooshna. Waxay ka samaysantay muux iyo sonkor la isku daray, isla markaana waxaa la rabaa qofka in uu qofku ku qaso saddex sufur oo biyo ah biyo macaana oo nadiif inuu ku qaso oo markaa markuu ku qaso uusan wax kale ku darin sonkor ku darin milix ku darin sideeda iyadaa markuu celceliyo uu ilmahaas hadday biyahaasi nadiif yihiin weeyaan biyaha saxadaana laguma qasi karo kama nuuc muxuu ahaa biyahan dhanaana maadaama iyada ay dhanaan leeda laguma qasi karo. Laakiin in loo raadiyo haddii la waayo oo qofkaasi uu joogo meel biyo dhanaan leh oo bila waayaba in biyaha marka hore la kakariyo, marka la kakariyo la kala fariisiyo, cusbadii laga saaro, dabina lagu qaso. Oo aarista hadduu waayo markaa qofku ilmaha yar uu siinayo wuxuu samayn karayaa isagoo inuu isku daro qaado milixa iyo saddex qaado sonkora, isla markaana uu ku daro saddex sufur oo biyo ah, isku celceliyo, marka isku milinaa markaa uu siiyo. Marka waa inta uu kusii socdo goobtii, laakiin maaha wax dawo ama wax markiiba qofka ku qabanayo loo dayn karo muddo dheer maaha. Waa inta yar suusan u fuuq bixin. waxa muhiimadda waxay cabitaan fara badan waa cabitaan fara badan qofka in afka aan looga qaadin dabada ka sii daayo xaggana la gooshbo sida foosta oo dalooshe biyaha markuu lagu shubo xagga sideysa. Marka haddii xaggan ka socdaan xaggan la gooshbin qofku uu dhimanayaa wuxuu noqonayaa qof nafaqo beelay. Nafaqada waxaan leeyahay uu ka dhammaaday dareerihii ama biyihii ka dhammaaday. Marka qofka dareeruhu ka dhammaaday qaybta biyuhu ay ka dhammaatana saddex nooc baa hadda jeer caafimaadku u qaybiyaa oo waxay dhahaan qayb yaro sahlan oo a b c wax la yidhaha loo qaybiyaa eed oo kale waa qaybyaro sahlan oo qofka hooyadu waxay ku siin kartaa guriga dhexdiisa cabitaan fara badan uu iska ladnaanaya sidankala jir. Qaybna b baa la yidhahdaayo waa qayb aan khatartiina gaarin qofkii caadigaana ka tagtay, isla markaana waxaa loo baahanyay qofkaas inuu markaa siiyo guriga ku siiyo wixii dawo ahaa sida oo arista iyo waxyaalaha kale. Qaybta kale khatarta ah sida la yidhahdo waa qaybta caruurta lagu xidha ama dadka lagu xidho xididadan la raadinaya la leeyahay fale baa laga sameeyay. Waxaan kaloo kula talinayaa dadka tuulooyinka jooga ama meelaha ka fogfog magaalooyinka waaweyn jooga ilmaha markuu shuban bilaabo inay kusii xidhaan IV canula. Hadhowta IV canula xididka la waaya hadduu ilmuhu dhowr jeer uu butaaco xididka la waaya. Marka waxaan kula talin lahaa inay marka hore kusii xidhaan ilmaha hadday tuulo joogaan oo xidhi garanayaan dadka ay xidhi garanayaan xididka garanayso loo xidho inay IV canula kusii xidhaan si IV canulahaasi marka hadhowta loo isticmaalo hadduu safiir noqdo ama uu noqdo khatartii balansiid ahayd ee dehydrationka fuuqbax ahayd. Halka waxaa noogu soo gabagaboobay barnaamijkeenii muuqaalka bulshada oo aanu maanta ku booqanay maxadka caafimaadka ee gobolka Sool. Gudoomiye aad iyo aad baad u mahadsantahay barnaamijkaaga.